qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Xawataake ee magaalada Balutweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa beeniyay warar ay baahiyeen warbaahinta qaar kaas oo ku saabsanaa in xaafadda Xawataake ay ku jirto fatahaad iyo barakac. Guddigii ka shaqeeyay biyo-xireennadii fatahaadda wabiga Shabeelle ee marinka Balutweyne ayay ugu mahadceliyeen sameynta biyo-xireennadan. Waxa ay beeniyeen wararkii la baahiyay sheegaya in fatahaad ay ku jirto xaafadda Xawataake. Anagoo ah odayaasha xaafadda Xawataake, meesha tan saakay taagannahayna waa keligii weynaay ee halbowlaha ahaay ee Xawataake oo laga bixi jiray masiibadu ka dhici jirtay oo dhagax jibis ee doontii ku gudoomi jirtay 14 qofood ay ku dhiman jireen aan taagannahay saakay. Sida arki jirteen aad hore u ogeedeenba bisha soon ciddaan waa bixi jirta ka horay bixi jirtay ilaaha mahadda iskale wax baxay maantay ma jiraan iyo wax bixi doono waa u jeediin shaqada laga qabtay biyo-xireenkii soo gaaray kiniga dhagax jibis soo gaaray wuxuu ka qabtay waa u jeediin derbiyaha waa arkaysiin kinigii weynaa waa u jeedeen soo u xiran yahay wax cabsiya iyo wax walwala in laga qabin ishiinana marqaatee ka tahay islaamkuna waa u jeedaa kiligaana waa kiligii labada xaafadood xarqi jiray ee Xawataake iyo Kooshin xarqi jiray kiligii markaa ilaaha mahadda iskale biyo waa la sheegsheega laakiin wax anaga cabsiya iyo wax magaalada Balutweyne soo galay ma toona ma jira. Haddii aan sii wado meesha aan joognaa waxa waaye xaafadda Xawataake kiliga dhagax jibis iyo ugu meesha iska galaan kiliga iyo dhagax jibis waa kiligii masiibadu ka dhacday magaalada barakici jiray oo xaafadda Xawataake iyo Kooshin labadaba barakici jiray ilaahay weynaa waaxidaha mahadle. Hadda ka hor soonkii dhawaa soonkoo dhalan ayaa magaalada ku qaxi jirtay xaafadda uu kiligaana barakici jiray haddana soon waa dhammaada waxaan ku jiraa soon fur wax barakac la yidhaah ma jiraan xataa barakac iska dhacabsina kama qabno ilaahay marka shaqadan in la qabto oo la bilaabo noo suurtageliya mahadle. Waad u jeedaa hadda webiga waa kan waa xiran yahay labadeena dhinac gidaarraa ku dhisan kiligu waa furan yahay waa tala dhex maraa xoolaa dhex socda intaas ilaahay baa ku mahadsan ilaahay baa mahadle dadkii dadaaleen wax ka qabtayna ajir xasanaad allah ka siiyo. Aniga warkayga waa gaabanya waxaan caddaynayaa in xaafadda Xawataake wax fatahaada oo biyaha oo ka dhacay aysan jirin. Waxaan dhex taaganahay waa keligii webigii waa la xiray biyihii waa iska xirnay waxaan sugi jirnay in wax naloo qabto oo warmaha wax naloo qabto maamulku wax noo qabto adduunyada beesha caalamka wax noo qabato waxaas waa ku soo daalnay. Waxaan ogaanay inaysan wax jira aysan ahayn qofku inuu isugu gacmihiisa oo wax ku qabsado saa darteedaan gacmaheena wax ugu qabsanay inaan xaafadda ay hormartaan u istaagnay yacnii wixii laga muru dhaliyana waa ujeedin maanta. Waxaa kaloo jirto kiliga waraabaale biyahan in la agoobsida haddii aysan jiri lahayn waxaanu baa saaka intaba dhex taagnaaneen. Labadii sano ee lasoo dhaafay xilligan oo kale magaalada Balutweyne waxay ahayd balli biyood biyuhu ay dhex cagaagaan dadkana waxay ahaayeen kuwo barakacsan.